taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee wadani ee degmada yufle ayaa si ballaaran isugu soo baxay magaalada yufle ee galbeedka degmada ceerigaabo, waxaana taageerayaashaasi halkaasi ku muujiyeen cududooda taageeray la barbar taagan yihiin musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa xisbiga wadani. maanta waa ahayd maalintii afraad ee ololaha xisbiga wadanina waxaa bulshada deegaanka yufle kala qaybgalay siyaasi axmed cabdi xasan, mas-uuliyiinta kambeynka degmada ceerigaabo, cuqaal iyo aqoonyahan tiro badan, waxaana ugu horeynba halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey xubno tiro badan ku hadlaya afka mas-uuliyiinta cuqaasha iyo taageerayaasha xisbiga wadani ee degmada yufle, kuwaasi oo dhammaantood hoosta ka xariiqay ugu diyaar yihiin inay codkooda siiyaan xisbiga wadani. Soodani mihin soodani maaha, magaalada xisbiga degmada yufle hadday tahay miyi iyo hadday tahay magaalada waxay u socotaa ku tahaysan tahay geedi socodka isbedelka wadani ha noolaato bilaha qabsatay burcad burcaddaasaan u imi inaan ummaddayda ka badbaadiyo. burcaddaas waxay samaysay waxaad ummadda ka dhexeeya hanti hantidii inaga dhexaysay way gadeen way iibiyeen dekadii aanu lahayn inaanu wada lahayn way iibiyeen. miyaa laydinla tashaday eerboortyadii? miyaa laydinla tashaday soddomada kun ee aqalee la iibiyey? miyaa laydinla tashaday waddadii uu axmed maxamed siinaan iyo wadaysa u lama joojin? maxaad ku midoobaysaan? maxaad danta ku jirtaa? maxaad tihiin dalayna kulmiyaynu madalaynaa soomaaha? kulmiyaynu madalaynaa soomaaha? wadani baynu ku madalaynaa soomaaha? xajista kaararkeenna xajista kaararkeenna qodobka labaad maalinta doorashada maalinta doorashada 13-ka reer waxba inama taro, qabiil waxba inama taro, isku nooshaa saa tihiin haddii ceel la qodo oo wad cabaysa. maalintaa waxay noo baneen farteennu inay ku dhacdo xisbiga wadani musharaxa madaxweynaha xisbiga wadani inaynu u codayno moogashii. maanta waxaan ahay wadani ilaa iyo doorkii hore codkayga waxaan siiyey wadani iyo xisbiga layahda ummadda. midina yaqaan midaynu la balanno midaynu waxla gallo mid wixii noo qabanaya intaasaynu doonaynaa. hadalkaa waxaan kaga tegayaa wadani ha noolaato, wadani ha noolaato. idiin sheegayaa inaydu sidaa ugu soo baxdeen ee aydinu abaabulan tihiin codkana u siinaysaa waanoga waaraan ku kalsoona. inii dhabta waa kaa kii gobol salaag wax ka dhigi lahaana waa kaa qofkii codkiisa soo baxeen cududooda muujiyeen. innaguna waxa laynooga baahan yahay haddaynu nahay reer dadweynaha reer yufle inaynu sidaasi lagu muujino 13-ka noofembarna aynu u codayno xisbiga. isbeddel baynu u baahannahay, isbeddelkana waxaynu farteenna iyo codkeenna ugu hiilinaynaa si dalkuu badbaado. xisbiga wadani iyo musharaxeena cabdiraxmaan maxamed cabdira soomaaha soomaahi wadani soo codan mayno. cabdiraxmaan axmed, elsar, star tv, wararka gobolka sanaag.